السلام عليكم سوري بدا ساحب يال مانتا وحن كهد لدونا فيلم قصدربا وحنون بدن لنكا كلنا ليرقلين كهورس داوضي إن لو إذا كوحدة أتكو بدا عاك تكتا غيرتو سيدو كلنا لايك وصار قفكا اسكو متكتهين بلوغو فيلم وحن البرية ويل كنير أو براندون لغو مقعابو إسا كان مر والبهدات كسيحون إيا أولا دغمان هو يديسا ينالو ذاقيا إن تدك عايل كيسا إيكو عايان سيكستبا آتي هو يديسا وحب الله ويسايني دير قليسو إيادون مركا أوشي قيسا إني جرتو صوبو اللي سيدان أغو أووري دين عكالانا وحي أوشي قيسا إن هذا لذا تدك كلا أوسان دقيسنين ما داما ألا كليا أو يقانو وحا أو ناكسن إساقا نفسا ديسا براندن وحا لدش ويل كدا أوينا أو مارتي لغو مقعابو إساقاني تضوي تبانسان أيو براندون كوينا مالين مالما عركامد أه مارتي واحو أدول قادن وينيا نخانك براندون ما دامو أوسان واح بخبانن كاليانا قريقا إسكا جوغو مارنا واح داوضو مارنا واح عونا براندون إساقو كاليا اللبي تبانجير أها مارك اللو إيقا جير كيسا عرو تكالي أساقي سوا أو كوينا إساقاني واح بكا ما سوقادو هادالادا والال كيسا مارتي واحو نصامي واحو ورابو إن تاسكد براندون إساقو داباني أحمد كمداح يارياند وقوفي عن إكو بادة قعانتا إمناكنكا إساقا وحي أوشيقيا قويس كيسا إن عياريهان كان أوكالا أو مستقبل كدونيو إنو نغضو هو يديسا مر والبه واي كو تاقرتا ريبتان كيسا إيادو آم مركا إيجين هادية دبكا تاهي إيين كلا هو يديسا وحي إهد مد مر والبه عروب تيدا قربستاقو موجيسا قده إسكولكا براندون وحي كو بيريا كو حالكا كأس آسنات مهدامي إهدنا مركي أغو ريسو عياري عيارتا كوبادة قعانتا براندون تاو بريسا إسكو دعيان ciyaarta yana laga saaray maadaama qaladaad farbadan uu sameeyay maalintan qoyskiisa waxay ahaayeen kuwa ciyaartan daawanayay intaas kadib toobaraha ugu sare ee iskuulka oo lagu magacaabay Taisi halka imaanaya isagana wax bilaabay in Brandon uu u soo dhabado isla markaana wax bilaabay inuu dhirigeliyo isagoo u sheegaya hadii uu doono inuu noqdo ciyaariyanka ugu fiican in laga doonayo laba arimood mid koowaad waa inuu noqdo qofka ugu horeeya ee goobta toobarka imaada halka mid labaadna ahayd inuu noqdo qofka ugu dambeeya ee goobta toobarka ka taga arintan waxay ka ahayd in training farbadan uu qaato si marka uu hadafkiisa u gaaro ciyaarta kadib Brandon waxa halka ka soo kaxanaya aabihiisa habeenkan Brandon guriga aabihiisa uu aadaya halkan waxaan ogaanina in Brandon waalidintiisa ay kala meel ku nool yihiin maadaama aabihiisa uu aaba mid qamriga la qabsaday halka hooyadiisa ay aad u necbanaant Marty kor inta uu guriga ka tagen aabihiisa u sheegaya inuu san qamriga adeegsan inta wiilkiisa Brandon uu la joogo si kastaba ahaatee habeenkii waxa soo baxaysa in Brandon aabihiisa uu san qamriga iska joojin karin subaxdiina Brandon markuu arkay aabihiisa oo khamraysan durbadii buux bilaabay in walaalkiisa Marty uu wuxuu si markaa halka looga soo kaxeeyo marka Marty uu maaday aabihiisa u sheegaya inuu samarna soo dhaxgelin qoyskiisa sanada kadib Brandon wuxuu ka biiriyaa iskuul dugsi sare ah isla markaana koox halka ka aasaasnayd ayuu markaa ku biiriyaa Brandon maadaama tababare Tice uu hore talooyin u siiyay isaga wuxuu ahaa mar walba mid waqtiga tababarka ka soo hormara xitaana tababarihiisa Tice iyo ka soo hormari jiray tababaraha wuxuu bilaabay in Brandon uu weydiiyo sababta ku qasbaysay in uu imaado goobta tababarka inkastoo uusan si toos ah ugu biirin kooxda ka dhisan iskuulka tababare Tice wuxuu ku soo gabeeyay hadalkiisa in waqtigiisa uu iska dhuminayo maadaama si ka duwan ciyaartooda kale isaga laga doonayo inuu bixiyo dadaal farabadan si loo barto sidoo kale wuxuu hadalkiisa raacinayaa hadii laba ciyaartoy ay tartan ku jiraan labadoodan ay dadaalayaan tababare Tice wuxuu u sheegay in ciyaariyahanka ugu dadaalka badan uu noqon doono midka guuleysta intaas kadib maalintan Brandon iyo Martin waxay soo aadayaan inay daawadaan koox ka dhisan jaamacadda Arkansas tababarkooda halkaas Brandon wuxuu kula kulmayaa tababaraha kooxda Arkansas isla markaana wuxuu bilaabay in tababaraha uu isbaro tababarahan Bender ayaa lagu magacaabay marka Brandon uu la wadaagayna rabitaankiisa ku aadan inuu qayb ka noqdo ciyaaryahanada qaranka si kastaba ahaatee si uu hadafkan u gaaro waxaa loo sheegayaa in marka hore uu ku biiro kooxaha ka dhisan jaamacadda si marka halka ugu muujiyo khibradiisa ku aadan kubadda gacanta sida caadiga ahna jaamacadda Arkansas ciyaartooda matalaya kooxda Arkansas waxa ay siisaa scholarship dhammaystiran Brandon si uu scholarshipkaas u helo wuxuu kala hadlayaa tababaraha si kastaba ahaatee maadaama ay jireen arday aad u fara badan oo scholarshipkaas rabay tababar Bender wuxuu u sheegay in arrintaas uusan ka caabin karin maadaama uusan weli dhammaynin dugsiga sare intaa kadib Brandon wuxuu si kalsooni leh ugu sheegayaa in mar unuu kooxdan ku soo biiri doono waqti dheer kadibna Brandon waxaa la gaarayaa xilligii uu dugsiga sare ka qalinjabinayay ugu dambeyntiina mid ka mid ah jaamacadaha Mareykanka ayuu scholarship ka helaya hooyadiisa iyo walaalkiisan waxay ahaayeen kuwa aad ugu farxaya arrintan si kastaba ahaatee Brandon dhankiisa kuma uusan faraxsanin arrinta maadaama rabitaankiisu ahaa inuu ku biiro jaamacadda Arkansas si markaa ugu biiro kooxdii uu ku riyoon jiray ee ka dhisneedba jaamacadda Arkansas walaalkiisa Marty wuxuu u sheegay in fursadan uusan beeldareenin maadaama scholarship uu hel ka dhigneedba in bachelor degreegiisa uu free yahay sidoo kalena tababariisa iskuulka Tai isagana wuu ku dhiirigelinayaa inuu ku biiro si kastaba ahaatee Brandon laga soo bilaabay ilaa qalinjabintiisa isaga ma uusan ahayn mid ku qanacsan inuu ku biiro jaamacadda uu scholarshipkeeda ka helay
arintan Marty aadi uga aroonaya isagoo u sheegay in qoyskiisa isan wax lacag ah heenin maadaama Vega jaamacadda Arkansas ay ahayd mid aad u sareysa si kastaba ahaatee Brandon wuu ku adkaysanayaa in jaamacaddaas uu iska soo diiwaan gelinayo isagana marna kuma isan soo dhicin lacagaha Vega ee jaamacadda habeenkii markuu arkay hooyadiisa oo daawayn adeegsanaysa Brandon wuxuu dareemayaa in qalad uu galay oo gudabeetii wuxuu go'aansanayaa inuu ku biiro jaamacadda hooyadiisa la rabtay si kastaba ahaatee hooyadiisa waxay u sheegaysaa in riyadiisa ay u rumeyn doonto ugu dabeetina Brandon arintan aad ugu farxaya maadaama hooyadiisa lacag deen ah bangiga ka soo qaadatay bangigan waxa uu damaanad qaaday hal sano oo waxbarashadiisa oo jaamacadda Arkansas Brandon wuxuu u sheegay in halkan san uu ka faa'iideysan doono jaamacadda si uu u helo scholarship dhameystiran maadaama hadafkiisu ahaa inuu ku biiro kooxda ka dhisan jaamacadda ee kubadda gacanta hooyadiisa waxay ahayd mid mar walba dhinac walba ka garab istaagaysay fogaanta jaamacadda Arkansas ay u jirtan waxay ahayd mid aan saas uga fogaan gurigooda kaliyan caawinaad ma uusan ka helin hooyadiisa sidoo kale walaalkiis waxa uu siinayaa taleefan isagoo u sheegaya in xil walba uu soo wici karo haddii uu u baahdo Brandon markuu imaaday jaamacaddii uu ku riyoon jiray isaga waxa uu soo aadayaa halka ay ku tababartaan kooxda Arkansas Brandon tobar ayaa u bilaabanaya Corinthians si toos ah kooxda ugu biirin nasiib xumo leh dhammaan ciyaartooda kale tobarka la qaadanaysa waxay ahaayeen kuwa ku shaqtiraysanaya isaga maadaama Brandon uu ahaaba mid aad u cayilan tobar Bender wuxuu u sheegay in jir ahaan uusan u diyaarsanaynba inuu ka qayb galo ciyaarta kubadda gacanta maadaama ciyaartan awood iyo jir ay u baahan tahay sida maalmaha ay u socdeen Brandon iyo ciyaartoy kale oo cusub ayaa loo bilaabayaa tobarkooda inta qiimeynta tobarka lagu jirayna Brandon wuxuu ahaa ciyaartoodii ugu liitay ee tobaranaysay taanana waxa ka dhigtay dhammaan kooxda inta kale inay ku shaqtiraystaan maadaama burur aad u weyn ay saarneed tobar Bender markuu arkay dulqaadka iyo rabitaanka Brandon ku jira isaga wuxuu bilaabay in dhiirigelin u jeediyo dhammaan ciyaartoodii ku cusbeed tobarka tobar Bender wuxuu u sheegay dhammaan ciyaartoodii cusbeed in dadaalkooda ugu badan ay bixiyaan si marka kooxda loogu doorto danka kale ciyaartoodan maadaama isugu jireen kuwa cusub iyo kuwa hore u joogi jiray tobar Bender kalama sarsaarayo dhammaantooda si isku mid ah inuu tobarka kooxda u siinaya intaas kadib Bender tobar kale oo jaamacad kale ka socday ayaa u imaanaya isaga wuxuu weydiinayaa sababta ciyaartoy cusub uu tobar ugu furay maadaama laba isbuuc kaliya ka dhamman tahay ciyaarta Bender wuxuu uga jawaabay in ciyaartoyda cusub ay suurtagal tahay in laga helo ciyaartoy aad u fiican Brandon isagana qayb uu ka ahaa ciyaartoydii uu furnayd inay soo bandhigaanba muhiimadooda ugu dambeyntiina qaar ka mid ah ciyaartoyda cusub ayaa loo dooranayaa in ciyaarta xiga ay ciyaari doonaan nasiib xumana Brandon waa uu ku guuldareysanayaa in qayb uu ku noqdo ciyaartoyda la doortay tanana waxay sidoo kale ka dhigaysaa inuu waayo scholarship-kii uu filayay tobar Bender wuxuu u sheegay in tani ay nasiibkiisa ahayd sanadka dambe uu iska sugo si kastaba ahaatee Brandon waxa uu ku dooday in hal sano kaliya uu Janis haysto maadaama hal sano kadib uusan awoodi doonin in Viga jaamacadda uu iska bixiyo si kastaba ahaatee tobar wuxuu u sheegay inuusan arrintan waxba ka qaban karin Brandon xanuunka halkan uguma aysan ekaanin sidoo kalena inta badan ardayda fasalkiisa waxay ahaayeen kuwa cayilkiisa ku caan jiray tani waxay ka dhigaysaa in Brandon uu kaligiisa jaamacadda ku noqdo maalintii xigta hooyadiisii ula kulmay isagoo aad u niyad-jabsan ayuu u sheegay inuu ku guuldareystayba inuu helo scholarship-ka si kastaba ahaatee hooyadiisa weli waxay bilaabaysay inay dhiirigeliso iyadoo aan ka shalaaneynin sida caadiga ahna Brandon weli waa uu sii qaadanayay tababarka kooxda isagana waxay u muuqatay in weli uu haysto fursad uu nafsadiisa ku soo bandhigi karo si kastaba ahaatee in tababarka lagu jiro mid ka mid ah ciyaartooda ayuu dhaabac u geysanayaa arintan tababar Bender aad uga aroonaya marka ciyaartooda inta kale ay bilaabeen in Brandon ay magacyo xun ugu wacaan tababar Bender isaga ayaa dhankiisa bilaabay inuu garab istaago marka tababarka uu dhamaaday Brandon waxa uu la kulmayaa tababaraha isaga markuu arkay in Brandon ay ka go'antay in heer uu ka gaaro kubadda gacanta tababar Bender arortii hore ayuu u bilaabay tababar gaar ah si marka Brandon uga caabiyo in baruurta uu ka rido subax walba koor inta tababarka la gaarin asxaabtiisana hurdayaan isaga tababar adag ayuu qaadanayaa marba markasii dambeysana Brandon baruurta hoos ayuu uga sii degaysa dadaalkan dheerna wuxuu ugu dambeyntii ka dhigayaa in saaxiibadii wax ka sheegi jir uu haatan ka wanaagsanaado marka uu soo bandhigin xirfadiisa kubadda gacanta dhammaantooda aad ayay ula yaabayaan sidoo kalena waxay aad ula yaabayaan isbeddelka Brandon uu sameeyey ugu dambeyntiina Brandon wuxuu noqonayaa mid aad u ixtiraamaan dhammaan ciyaartoodii kale habeenkana saaxiibadiisa iyo maqaayad ku casuumaya ayagana si kasta ay cabitaan qamri ah u dalbayaan inkastoo ay dhammaantooda ogaayeen in Brandon uusan qamriga jecleen si kastaba ahaatee Brandon markuu laba koob ka tuuray Brandon wuxuu bilaabay in saaxiibadiisa u sheego in kaliya hal sano wax la baran doono sidoo kalena wuxuu u raacinayaa in marna uusan ilaabi dooninba saaxiibadiisa si lama filaanan jabigii ay ku jireen ayaa isbedelaya kadib markii kabliyarada u sheegtay in qamriga uu dhammaaday Brandon aad ayuu uga shalaynayaa saaxiibadiisa inuu aad ugu caroonayaa isagana maadaama uu aad ugu xumaa in qamriga uu cabo wuxuu bilaabayaa habeenkan oo dhan inuu lugeeyo si marka qamriga uu jirkiisa uga saaro saaxiibadiisa markay soo dabraaceen ayagana aad ayay uga shalaynayaan wixii ay sameeyeen ayagana waxay bilaabeen inay la ordaan isaga ugu dambeyntiina isaga waa iraali gelinayaan sheeko dheer kadibna waxaa bilaabanayaa seasonkii la ciyaaraya kubadda gacanta garoonka ciyaarta waxaa soo buuxdhaafanaya taageerayaal aad u badan oo taageeraya kooxdooda heerka taageeradoodana kooxda Kansas waxay ahayd mid aad u sareysay
habeenkii ku xiga ciyaartan Brandon Tobriis ayaa ku wargelinay in scholarship dhameystiran uu ka helay jaamacadda Kansas taana waxa ka dhigaysa in si toos ah ugu biiro kooxda mataleysa jaamacadda ee Kansas oo gudabtan isagu aad u farxsan waalidintiisa uu ku wargelinaya ayagana waxay noqonayaan kuwa aad ugu farxaan maadaama mid ka mid ah hadafyada Brandon uu lahaa uu gaaray intaas kadib sanadka 1997 ayagoo u baxay koox Florida ka dhisnayd Brandon Silva filan ayaa indhaha ayaa shucaa ka galaya waqti xaadirkan Tobriis wuxuu u sheegay in indhihiisa wax ka qaldan yihiin oo gudabtan isaga okiyaal ayaa loo qoraya maalmaha badan kadibna Brandon waxa lagu soo wargelinay in aabiisa uu jiran yahay maadaama uu kansarka la dhibaataysan Brandon wuxuu go'aansanayaa in Tobriisa uu sii wato si kastaba ha ahaatee Tobriis ayaa u sheegay in aabiisa uu booqdo oo gudabtan Brandon iyo walaalkiisa Marty aabahooda ayaa isbitaalka ku booqanayaan aabiisa wuxuu la wadaagayaa shalayda uu ka laani oo isticmaalada qamriga oo gudabaytina koor inta sanafta ka bixin wuxuu kala daarmayaa in hooyadiisa uu daryeelo labadan walaalo waxay isku dayaan in aabahooda u duceeyaan si kastaba ha ahaatee ugu dambeeyti waa uu gariyoonaya xil ciyaareedkan kooxda Arkansas Golderoyin farabadan ayaa la kulmaysan maadaama ciyaaro isku xiga xiga laga badiyay oo gudabaytina kooxda Arkansas waxay iska bedelayaan tababarahooda halkana tababar cusub ayaa lagu dooranaya intaas kadib Brandon wuxuu bilaabayaa in Tobriis iyo hore uu ku codsado inuu la wadaago sidoo qayb uga noqon lahaa ciyaartooda qaranka Bender wuxuu kula talinay inuu noqdo ciyaaryahanka ugu fiican ee Mareykanka ee kubada gacanta Nasiib Xuman wuxuu u sheegay in sanadkan uu yahay sanadkii ugu dambeeyay ee Brandon uu kooxda ka tirsanaan doono maadaama tababar cusub la doortay lagana yaabo in sanadka soo socda wax badan ka bedelo Bender wuxuu sidoo kale u raacinayaa in kamid ah ansixiyaha ciyaartooda qaranka ee taaba mid aad u adag oo shaqo adag u baahan si kastaba ha ahaatee ugu dambeeyti maney jabinayo wuxuuna u sheegay in hadafkiisa uu ceersado maalinta xigta tababar cusub waxa uu la yaabay in Brandon uu joogo goobta tababarka ilaa xilliga habeenkii Brandon markuu la wadaagay wax ku qasbay ilaa haatan inuu joogo halkan inay tahay hadafkiisa oo gudabaytina tababaraha cusub wuxuu u sheegay in kabtanka ciyaarta uu dooray taanana waxa kaligaa in Brandon ay dusha ka saaranta guusha ama guuldarada kooxda Brandon wuxuu inta xagee wuxuu bilaabay in ciyaartooda kooxda uu boorka ka jafo isagana habeen iyo maalin wuxuu u bilaabay tababar aan kala joogsi lahayn mar walba isaga wuxuu ahaa mid ciyaartooda kale aad u dhiirigeliya Brandon kadib markii uu kabtan kooxdan ka noqday kooxdiisa jaamacadda Arkansas waxay isoo hooyaynaysa goole aad u farabadan halkan waxa la yaab noqonaysa in ciyaartoodii gadaal kaga soo biray soo bandhigay ciyaar aad u qurux badan sida goolahooda isku xiga xigeen qiimaha kooxda kor iyo u sii kacaya Brandon dabeecadiisa ee qaadashada xilli walba tababar waxay saameynaysaa kooxda dhamaantooda kooxdoodana marba markasi dambeysa taageerayaal aad u badan ayay yeelanaysa ugu dambeyntii markay goolka keeneen 8 ciyaarood oo isku xiga xiga kooxda Arkansas waxay ugu dambeyntii kulan la balansanaysaa kooxda ugu wanaagsan ee waddanka Mareykanka ugu dambeyntii waxa la gaaray maalintii aadka loo wada sugayay ciyaartii aadkeed Brandon waxa uu ciyaartan ku soo bandhigay xirfadiisa cajiibka ah goolaha aad u far badan ayuu dhalinaya taana waxay saadaal badan ka bixinaysa in loo dooran doono ciyaaryahanka ugu fiican ee waddanka Mareykanka si kastaba ahaatee dhibcaha labada kooxood waxay ahaayeen kuwa aad isugu dhow inta badan taageerayaashii daawanayay ciyaartana waxay u maleeyeen in kooxda Arkansas ay guuleysan doonto si kastaba ahaatee daqiiqadii u dambeysay Brandon isaga ayaa qalad galaya qaladkana waxay ka dhigaysaa in gool laga dhaliyo Nasiib Xuman kooxda Arkansas ciyaartan way ku guuldareysanaysa rajadii ay lahaayeen halkan ay ku burburaysa magaca kooxda ugu fiican ee waddanka Mareykanka waxa wali sii wadanaya kooxda Tennessee marka ciyaartii dhamaatay Brandon waxa uu umaanayaa mid ka mid ah saaxiibadiisa Brandon wuxuu u sheegay inuu aad uga shaleenayo qaladkii uu galay si kastaba ahaatee saaxiibkiisa wuxuu bilaabay in niyadu u dhiso isagoo u sheegay in qalad uu mar walba dhaco ugu dambeyntii Brandon waxa uu ku dulqoonayaa tababarihiisii hore ee Benda maalmo kadibna Brandon waalidiintiisa aad ay ula yaabeen kadib markii lagu soo wargeliyay in wiilkooda loo doortay ciyaaryahanka ugu fiican ee dalka Mareykanka maadaama uu man of the match uu ka noqday ciyaartii ugu dambeysay arrintan Brandon iyo qoyskiisa aad ay ugu farxayaan maadaama wiilkooda ugu dambeyntii uu xaqiijiyay hadafkii ugu dambeeyay uu lahaa guushana Brandon waxa uu suurgelinaysaa in qayb uu ka noqdo kooxaha ugu sare ee ka ciyaara dalka Mareykanka Brandon waxa ugu dambeyntii soo dalbanay mid ka mid ah kooxaha ugu sare oo lagu magacaabo Indiana Police marka uu si toos ah ugu biirayna kooxda Indiana Police Brandon waxa si lama filaan ah kaptan loogu dooranayaa ciyaarta xigta ee kooxda ciyaari doonaan isagana aad ugu farxay arintan maadaama uu si fudud ku helay baxilkan si kastaba ha ahaatee kaptanka Indiana Police ayaa u sheegay in dadaalkii uu hore u soo bixiyay ee tani sabab u ahayd muddo kadib Brandon waxa uu la kulmay qaar ka mid ah kooxdiisii hore ee Arkansas saaxiibadiisa waxay ku casuumayaan xaflad sagootin oo isaga ay u qabanayaan inuu ka soo qayb galo Nasiib Xuman Brandon wuxuu u sheegay in maalinta berita uu hooyadiisa booqan rabo halka maalinta ku xigtan uu dib ugu laaban rabo kooxdii uu qaybta ka ahaa Indiana Police intaas kadib wuxuu soo aadayaa guriga hooyadiisa dhinaca kale waxaan arkayna walaalkiisa Marty oo isagana guriga u soo socda isagana isla markii uu guriga imaaday waxa uu arkay gawaari booliis ah oo albaabka guriga taagan sidoo kale waxa uu bannaanka ka maqlay qeylada hooyadiisa halkan waxa soo baxaysa in booliiska ugu imaadeen si ay ugu wargeliyaan in wiilkooda Brandon uu shil galay ugu dambeeyti shilkaas uu intay Marty isla markii ba xasuusaa walaalkiisa ayuu soo xasuusanayaa si kastaba ha ahaatee markii uu soo laabanay kadib markii hooyadiisa u qeylisay labadoodana ma aysan filan in Brandon sidan fudud ay ku weyn doonaan maadaama xilgan Brandon waa xilgi uu goran lahaa ba marihii uu soo dadaalay intaas kadib markii
براندون اي سو دوغين مارتي ايهودي سوالي ما امنيا لمشادة براندون سيكاستا باها اهاتي او قدباتي واي كسبريان ايغونا مركا نيادة كود سانيا ان ويل كودة او رول مودل او نقان دونا دادكا كدام بايا هال كاس ينو فيلم كان مانتا كود دامانيا دابا اهان تينا قوف والبا او لي هامي ساري والا مهوران ان دادال كيسا او قبضان او قبحيو هادي اي تامد الدونيو اي مد اقربا او قدباتينا وحان كولا يا داوده لمو اذيقو ان واحد دادال الله حارين او كدب يا هامي قاقا هادبا سي كوسو قارا مغالدة نوعان وكلا سبسكراب سالسيدو كلا قنبالك فرصة مربو نقضو داودها او قوهوري سيدو كلا اكسار مغالك وحبادن اي نقا عابين ايسا مهات سنت